dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa wali sii socda iyadoo maalmihii ugu dambeeyay kooxda TPLF lagala wareegay magaalooyin badan oo istaraatiiji ah. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed oo maalmahan hoggaaminaya howlgalka military ayaa sheegtay guul military oo dhankiisa. Abiy wuxuu tilmaamay in ciidanku soo hareel moral fiican markii uu yimid jiida dagaalka. Howlgalinta iyo hagidaba waxa uu sheegay inuu isagu door weyn ka qaadanayo. تاس وحاو كنت المامين ايه تايمي سورتا قلسي سيدا وشيغان ايه سيتو بيا بربرين مدحا سراء ايه مامولك ايه حاكمين تهو القلين تيوسكو دبريد كعيدن كايتوبيا جنرال باچلا دبالا ووريسي سيه برامج كخط كعاس ايه تلفشن كايتوبيا ايو كاقها اللي مرحلة دا دقالكا مهمت دا ايه لاد هاي قوابها ايه قبصدين سوابها سودة دا جي قوشة ملتري ايه ايه هلا يدن كودا ايه لما فلان كدقالكا ورغو دينا عكالي وحاو يهي وقتigan. ورئيسيغا او سعوني واح كبادنشان يا فرطان دقيقو ايو كوب بحيي فالوين كالدوان او واح لغا ويدييي جنرال دبالا ايال لو ويدييي مهيمد دا اي مقالة دا قاشان اولاهاي TPLF كهور انتي ايسان قعانتو دا كبحين انقريبت تام بتدقاقامي كسامانا اتشو تللق ديلوش مكاكلان دو يا قاشان اغنبار نو بزوتا بلو اللتال من دن نو يا قاشان اغنبار تاك اميتا اسوغو دولتا اغن ماب كدقالك ايو شرح آدم بحيي انگدی گاشنا یه میبالو نگر لطالات یه مکالینی اکل یه میایوت بوتانو گوپتان لغو مگعابا گاشنا که وحد عادوگا اما ارگا گحسدو اینه حلکنو ارکیان گاشنا مگالا دا مقالا اوکلی ایه او هید گوب استراتیا قریرد دن وحا ای تهای سابتا استراتی اوگو نقونیسو اینه سفو لوگا گلی کرا مگالا دا دبرتبار waxa ay tahay cadawga hadii ay galaan magaaladan inay gali karaan wadada caasimadda iyo wadada aada bahrdaar iyo dhanka koonfurta sidaas ayayna gaashana ku noqotay goob ay u arkaan sida maqalo oo kale oo ay u difaacaan in wareeylu wareeymanu yalk wada shaqo magbaatin badam ajir mangadno badam kulf bootano waxa kale oo uu tilmaamay in ciidanka dalkiisu ay guul weyn u tahay in cadawga kala wareegaan sida hadalka u dhigay goobta gaashan ee istaraatiijiga saa ciidanku buu yiri dhan walba weerar kala duwan ugu qaadaan kooxda iska soo horjeedaan sidoo kale waxa wax laga weydiiyay generalkan military muhiimadda dhulka afarta ee Gasakita iyo Jifra oo yana ka baxay gacanta TPLF ሌላኛው የጭፍራና የካሳጊታ ግንባር ነው በአፋር ክልል ውስጥ ያሉት ሁለቱ የነሱ አስፈላጊነት እንዴት አሳጊታና ጭፍራ በመሰረቱ ወታደራዊ ጠቀሜታቸው ሚሊየን ለመከላከል ነው ቀሰሸደ ለመደ መጋሎ የጭፍራ የጋሲታ እኔ ፋይደ ኡለዳ ኢላሊንተ መጋለደ ሚለ ኤስትራቲጂያ ሶብቶ አህቡ ይሪ ወወደደ ኡጉ ሙሂምሰን ኤስኩ ኹርተ ዓስመደ ደልከ አዲስ አበባ ኢየ ደልከ ጅቡቲ waxay goobahan faa'iido uu ku sheegay dhinac walba oo ay doonayaan ciidanku inay weerar ku qaadi karaan kooxda TPLF waa saldhig ay ka kici karaan buu yiri dowlimaadyadu nooc kasto oo ay yihiin wada hara lamahid ka hara wada saqota wada wada qobboonaa leelochim lamagbaat miyaachilan qulfu bootaash wadaasi masmar maalat yes wadaasi masmar lamasked wariyaha ayaa generalkan weydiiyay su'aad aad loo filayay oo muhiim ah እንግዲህ የሰሞኑ በጣም ብዙ ድሎች ነው ቀደም የተመለከትናቸውን በጣም ወሳኝ የሆኑ አካባቢዎች ወሃው የሙዳ አን ወሃ ተደባት ደመይና አያ ጉለው ዋወይን ለሶፊ ሶከለ መጋሎይን በደን አያ ኮህደ ለገ ሳሬ ማህይ ታስርተ አመ መስከሐደ ከደምይሰ ጉለሃ እስበደል የሃውልገል ኖዒአ አያ ለሰመዩ ኦ ጉሽን ሆርሰይ ምንድነው የለውጡ የድሉ መሰረት ያ በድጋሚ አመሰግናለሁኝ እሄድ ለመጣበት ሁለት መስራታዊ ነገሮችን ላነሳል ፈልጋለሁ ጀነራል ከን ሚሊተሪ ኢትዮጵያንከ ወሃ ኡኩ ሸገን ጉለሃን አይኩ ይማደን ሽቆይ ባዳን ላኪን ወሁ ይሪ ለበ ቀደብ ኦ ሙሂማ ኦ ጉሽ ደደጂያ አያ ትርታ ሚደ ኡጉ ሆረይሰ አዩ ኩትልማማይ ዲያሪንተ ኢየ አባቡሊድ ዒደንከ ኦ ሲ ወናክሰን ሎገ ሸቀየ ዒደን ተየለ ኦ አይ ደጋልከ ከብሂ ከረነ ሎ ዲያሪየ ዲያሪንታስ ኦ ኩ ሸገይ ለገ ሶ ቢላቦ tababarka ciidanka ee dhanka moralka iyo dhanka jirka ciidanka in loo fidiyo hub qalab iyo wax walba oo muhiim ugu ah hawlgalladan iyo waxyaabaha la mid ah maraheeno le tenyo de mo leadership uno amraru
የነበረው ወታደራዊ አመራር እንዳለ ሆኖ የሚደለባት የጉሽን ዶድጅሲ ዋኢና ይታየነ ከጎናሻ ደንከ ማሙልካ iyo hoggaaminta dagaalka iyo dhisida moral ee ciidanka iyadoo ciidanku ay lahaayeen maamul hagaagsan oo adag haddana waxa ciidanku hoggaaminayo ku soo biiray taliyaha guud ee ciidanka dalka oo dhan ana ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed in ra'iisul wasaaruhu dagaalka soo galo oo ciidanku isagu hoggaamiyo waxa ciidanka u noqotay moral iyo dhiirran waxa yeesheen geesinimo ka sareysa midii hore oo ay heer sare ku gaareen ayuu yiri generalkan ministru badzi ba torgum bar magenyet لهلوم يا مكلاك يا سراويت أبالات يالتطبق يا نجر فرنجوشن بدن ميلوت سربرايز يمي أدرق نجر نوين برو waxaa u sheegay ciidanka markii hore ay ku jireen isdifaacaan si ay bulshada rayidka loo leeyin laakiin labada qodob ee aan ku sheegay ee guusha muhiimka u ahay kadib ciidanku iyaga ayay u dagaalameen waxayna weerareen kooxii duulaanka soo qaadayay si ay uga saaraan gudaha shacabka tani waa talaabo muhiim ah marka laga hadlayo sagxadda dagaalka hadda waxaan joognaa faa'iido wanaagsan ayuu generalkan military ee kaftanyaa yahuna basaraaytu laay moral እና የመስራት አቅምን ጨምሯል ቀደም ካልኩ ዝግጅት አቋያ ማለት ነው እነዚህ ሁለቱ በመጋጠማቸው ነው አሁን የምናየው ወይም ደግሞ ነገ ተነጎዳ የምንሰማው ከፍተኛ የሆነ የድል የተገኘው በዚህ በዚህ ሁለቱ ነገሮች መጣመር ነው ሐለደ ኢትዮጵያ አያ ወሊ ደጋለዱ ወይ ሲሰዑዳን ወቆይገ ደልካስና ወሃይ ወሃይ ሰነድከ ለሶ ዳፈይ ሰነድ ሁን ኦ ደጋል markale 2022 waxa ugu bilan doona iyadoo dhinacyada Itoobiyaanku ay hardami doonaan waxyaabaha kala gaarayna kama soo waaqsan doonaan 30 sano ee soo socda ayaa la rumaysan yahay Itoobiyaanka maamulka amxaarada ayaa sheegay burburka baaxadda leh ee dhulkooda soo gaaray uu ka dhignaan doono mid 30 sano ee soo socda dib u dhiskiisa wax badan laga qaban doono shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay ku soo dejinaysaa qamisiyada shaararka iyo saraawisha kabaha isbar barka bajashada dawooyinka waxa faahfaahina kan xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ma jecashahay inaad barato quraanka kariimka ah iyo culuumta shariicada ugu kaalay markaska nureyn online oo baro adiga gurigaaga jooga quraanka higaada iyo culuumta kale islaamka waxa faahfaahina kan xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda